السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدا مالي وناكسن سيدوك لكولانتو وناكسن كون سردوا هذا برنامج كان ورقي سر بوغ عاصن عوانا دا سميانا يان إيه قد أبدا سبورس كودن بي وحان برنامج كان سيدا عادي وكسوق هذا الشيء كوينك يورب كجران جرهاجة دوكو عاصن إيه كوفرك وحيابا كوحرنا وده إنجريز كان كبلا بي الناس وابتا عوانا دوحا هستمعاني كيلا صوب بندك رولا فرقنك oo shalay warbaahinta la hadlay kadib jaraa'idada maanta asiga ku xarran sidoo kalena coverage waxa laga hadlaa kulamada Premier League diyaar garow lagu jiro ayadoo maanta saddexda kooxood Real Madrid iyo loolankiisa wada ciyaarayaan Manchester United haddii ciyaar doonta Ragnik uu maray doonaa tijaabada koowaad coverage sida ujeedin waxa ku dhacay ku xarran meel kasta oo Ragnik oo mas'uuliyadda Manchester United la wareegay shabakadaha markii aan fiirnay dabcan waxay leeyihiin Manchester United ugu dambeyntii way soo bandhigay macallinkii taageerayaasha ay ku taameen in kooxda dhibaatooyinka uu ka saari karo saa darteed marka Ragnik culays badan u taalo waxa la leeyahay shaqada ayuu maadi wuxuuna ka hadlay arimo badan oo horeysa in Manchester United wax badan ka bedeli karo laakiin macallinkan waxa ka muuqata inuu aaminsan yahay ciyaartooda hadda Manchester joogta in wax ku xalin karo saa darteed marka shabakada waxa leeyin waxa imaada mid ka aaminsan in ciyaartooda Manchester United wax ku xalin karo sidoo kale shabakada Ingiriiska waxa ka muuqata coverka in Ralf Rangnick xitaa uu dalbada shaqada haatan ku meel gaarka loo sii in looga dhiga permanent si joogta ah wuxuu leeyahay markii aan kooxda shaqo fiican ka qabtay xilcaladkan soo ilaada kadib ayaa maamulka fariisan doona waxaan weydiisan doonaa uu ka dhawaad shaqada joogta in looga dhigo waa hadii wuxuu dadka wax lagu qanci karo aan la imaado sheekooyinka markii aan fiirnay soo kala jiray ayada ka muuqday waxa qayb ka baab iyo Thomas Tuchel iyo club waxa leeyahay waxa guda galay bisha December mashquul ka hadaf u yahay sidoo kale tan waxa leeyahay maanta ma kala hari doona mise loolanka uu sii socon doona Premier League ayadoo ay noqon doonto bisha saddexdan kooxood kala hari lahayn laakiin waxa leeyahay taasi ma muuqato waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan kuwa ciyaaray iyo kuwa fadhiyan waa isku mid saddexdan kooxood waxa leeyahay marka loolanka horyaalka dabcan bisha December lagu ma xugmin kale waxay u badan tahay ilaa ay qaybaha dambe sanadkan isla gaari doonaan ama horyaalka dhamaad isla gaari doonaan sheekooyinka gossipkan u soo laabano Man City ciwaanka qaadanaysa sababtoo ah Guardiola wuxuu qirtay inuu jecel yahay soo qaadashada Dusan Vlahovic kani waa kooxda Tanger Serbiane Fiorentina uu ka tagay qandaraaskiisa wuxuu ku eegay June 2023 La Republic waxay daabacaysaa Guardiola City haatan inuu ku riixay in loo keeno weeraryahankan tayada wanaagsan oo ay ku heli karaan ku dhawaad 60 milyan oo euro dhinaca kale warar kale jira waxaa qayb ka ah Manchester City nigeeda Barcelona waxay u sheegeen hadii ay doonayaan qaadashada Ferran Torres inay la imaadaan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro kooxda Tanger tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda Manchester City asigoo dabcan u ciyaaray ilaa IMX 28 kulan Premier League wuxuu ku dhaliyay diiwaanka 89 gool sidoo kale wuxuu sameeyay 3 caawin sida ESPN ay daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu sheegay in kooxda Barcelona xaalada dhaqaale ay taaganta awood ay ku adag tahay ninka lagu magacaabo Torres lacagtaas inay ka bixiyaan laakiin City ay kala xajoon doonaan farsamo kasta ay ku qaadan karaan sida haatan marka ay daabacayso dhinaca kale kooxda Liverpool waxay banaanka soo dhigay xiise gaar ah u qaban qaadashada Renato Sanchez oo 48 jir oo Portugal soo qaadkan ay kaga ciyaaray kooxda Lille qiimo ahaan waxa durtaa 34 milyan oo pound sida haatan shabakada Fijijis ay daabacayso sidoo kale daawadaash qabna tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu qirtay daaficiisa lagu magacaanad Phillips 48 jir ah in bisha Janaayo ama lagu fasixi doono sida gool Lotcom ay daabacayso dhinaca kale Arsenal markan waxay doonayaan soo qaadashada weeraryahanka Lille u ciyaara Jonathan David oo 28 jir oo Canadian ah waxayna kaga maarmayaan Dominic Calvert-Lewin kaas oo qiimo ahaan dabcan aad u sarreeya maadaama Everton ay ku doonayaan ilaa 60 milyan oo pound sida haatan London Evening Standard ay daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa dabcan ciyaarahanka lagu magacaabo Christian Eriksen oo Danish oo Inter Milan ka tirsan 90 jirkan waxaa lagu wada qandaraaskiisa inuu kansalo xilli Inter ciyaarahankan ay fasixi doonto magdhow waxaa seenayaan FIFA iyo UEFA Inter maadaama ciyaarahankan mushaar ahaan sanadkas ka qaato 7 milyan oo euro sida haatan Kalshi Mercato ay daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa Real Madrid kalsooni balaaran waxay ku qabaan Janaay inay qaadan karaan Mbembe oo heshiis sar dhac la gaareen laakiin xagaaga nagu soo falo iman doonaan sida haatan shabakada ay sii daabacayso sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka Real Madrid waxay dhageysan doontaa dalab kasta ku aadan Isco 90 jir ah kaasoo qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee doonayaan haba ugu horeysa naadiga lagu magacaabo Newcastle sida 90 minute ee daabacayso dhinaca kale Man United waxay la xiriireen macallinka lagu magacaabo Gerhard Struber waa tababaraha kuwa kooxda New York Red Bulls dhankaasi Major Soccer League uu joogaa waxaa si gaar u dalbaday macallin Ralf Rangnick ka dhigan doona assistant coach ama tababare labaad maadaama labada hore kaga wada shaqeeyay kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg sida haatan dasan ee daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa macallinka Barcelona mas'uulka lagu magacaabo Xavi wuxuu sheegay Frank de Jong in baac uusan ahayn inkastoo Man City qalqaale ciyaarankan ugu jirto sida haatan Sky Sport Italia iyo Manchester Evening News ee daabacayaan saaxiibada qiimaha badan waxaan tagaynaa dhankaasi dabcan marka la fiiriyo gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jira jaraa'idada Spanishka maanta aad u mashquul u yihiin sababtoo waxay ka sii hadlayaan kulamada caawa la ciyaarayo Big Match Real Madrid wuxuu dhex maraa Sociedad dhinaca kale marka la fiiriyo Barcelona waxay u baahan yihiin guul kuran ay la ciyaarayaan Betis ka Atletico Madrid ay wajahayaan kooxda Real Mallorca shabakada caanka markii aan fiirnay marka waxay markaad ka hadlayaan ilaa in ciyaar caawa waxaa jiri doonta Classic ah Real hadii ay ka badiyaan Sociedad 10 dhibcood ay ka sarmari doonaan inkastoo Alexander Isak halistiis uu wata laakiin Real waxay haystaan Benzema oo ka celin kara sida haatan shabakada marka
marka ay daabacayaan. Sidoo kale marka waxay leeyihin macan Angelotti wuxuu sheegay dabcan in Vinicius iyo Benzema iyo u badantay ninka lagu magacaabo marka Asensio in kulankan u ciyaarsiin doono si saddexdan ciyaartay dabcan isku kaashadaan dhanka wararka. Taageerayaasha Madrid waxay qabaan safarkii u aadan ninkaasi dabcan Sociedad hadii ay tijaabada ka gudbaan horyaalka cidna inaysan ku qabsan doonin. Sidoo kale shabakada marka waxay ka hadleen Diego Simeone ka dalbad ciyaartooda kulanka Mallorca in aamiyada kuwaasi aan isan ka fikirin Champions League ciyaartay la ciyaaray FC Porto maadaama guule u baahan yihiin. Sidoo kale saaxiibada qiimaha shabakada caanka ee markii aan firnaa ayagana waxay leeyihiin waxa la joogaa xilligii Benzema marka la dhibaato u geysan lahaa kooxda lagu magacaabo Real Sociedad hadii uu taas sameeyo waxa ku farxi doona Angelotti oo kooxdiisa hoggaanka aan lagu qabsan doonin. Inaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan filan waxay leeyihin Shafi wuxuu ka fikiraa kulanka Real Betis iyo kulanka FC Barmunjan labadan kulan ciyaartoydiisa wuxuu ka rabaa gool inay gool siiyaan sababtoo ah maalmo ka hor waxaa la ogeeyay daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Shafi ciyaartoyda Barcelona intuu u wacay ayuu Cash Sharaf sii wuxuuna ka dalbaday gool markii Cash Sharafkii caawa bilaabanta shaqada waa in laga badiyaa Betis kulanka soo booqanaysa Camp Nou kadibna waxaa safar loo ayuu doonaa kooxda FC Barmunjan. Inaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Sporti ayagana waxay leeyihin Barcelona isku dayo kuwaad ku rabeen qaadashada Ferran Torres waa laga diiday oo Man City waxay iska diiday ciyaartoyda kala Philip Coutinho, Ousmane Dembele iyo sidoo kale dabcan Samuel Umtiti midkood inay qaataan lacag lagu daro si isaga soo wareejiyaan Ferran Torres. Cityna waxay dhahdeen qashinka anaga ma qaadano sida haatan shabakada caanka ee Sporti ay daabacayso. Sidoo kale shabakada Sporti waxay leeyihin ciyaaranka lagu magacaabo Dubai ayaa caawa mas'uuliyadda saarantay si Shafi kooxdiisa guul u siiyo kulanka Betis ay wajahayaan. Saaxiibada qiimaha badan sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen Barcelona bar wanaagsan soo yartu xilliyan kulanka dhexmari doono ayaga FC Barmunjan todobaadkan bartamihiis Champions League lagu ciyaaraa garoonka Allianz Arena waxaa la ciyaari doonaa taageero la'aan maadaama dabcan dowlad Jarmal ku dhawaaqday taageerayaasha gudaha garoonka inay soo geli karin kulamada Champions League todobaadkan bartamihiis la ciyaaraa. Marka Barcelona waxay booqan doonaa Allianz Arena taageero la'aan ah ciyaartaasna Barcelona waxay u baahan yihiin guul sida haatan shabakada caanka soo daabacay Sporti. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga maxaa maanta sheekooyin ka jira jaraa'idada Talyaaniga ayagana waxay ka hadlaan kulamada caawa la ciyaaray labada sababta waxaan ognahay Champions League todobaadkan bartamihiis darteed kooxo idilba caawa u badantay inay ciyaar doonaan gaar ahaan kuwa safka hore ku jiraan afarta kooxo horyaalka ku heystaan iyo sidoo kale kooxaha ku soo xigaanba. Shabakada caanka markii aan filino la gasaday Sportivo waxay ka hadleen marka wadleen AC Milan Janiska galabta heystaan Stefano Pioli kooxiisu waxa u bilaabanaysa dhibaato hor leh sababtoo Simon Kjaer ka dhaawacmay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman adeegiisa ma heli doonaan laakiin waxaa la leeyahay daawadayaasha kama badan Milan ayagu og dhibaatadaas ay qabaan haddana waxay ka badin karaan Salernitana. Janiska horyaal isma dhaafsiin karaan haddii ay ku guuleystaan Salernitana waxay ogyihiin Inter iyo Roma u baxayaan Napoli Atlanta ku aadantay. Sidoo kale lagasaada Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi iyo Jose Mourinho oo dagaalami doonaan xilli Jose xushmad ballaaran u muujiyay dhigii Simone Inzaghi wuxuuna sheegay Simone inuu Inter Milan dabcan sal dhigtay isla markiiba kooxdu wax badan ka bedelay Inter horyaal ku guuleysan karto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen oo ay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Napoli macallinkooda Spalletti wuxuu leeyahay xaalad adag ku jirnaa sababtoo qaaradda Koulibaly ka dhaawacmay muddo dheer uu ka maqnaan doonaa. Sidoo kalena Fabian Ruiz iyo weeraryahanka muhiimka Lorenzo Insigne kulanka Atlanta ay wajahayaan shaki weyn ayaa la gelinayaa. Hadii aan firna shabakada caanka Corriere dello Sportivo waxay leeyihiin Jose ayaa dabcan ku soo dhawaan doona Stadio Olimpico kooxdiisa hore Inter Milan xilli uu doono inuu gaadho ama dhibaato u geysto Roma waxay ku jiraan kaalin shanaad yoolkooda wuxuu yahay top 4 inay soo gaaraan laakiin waxay leeyihiin Corriere dello Sportivo Inter looma dhawaan kare waxay ku jiraan formkooda ugu fiican sidaa darteed waxay leeyihiin marka Edin Dzeko asagana wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa hore Roma inuu dhibaato u geysto ayadoo Korea oo Roma yaqaan laasi uu ciyaar jira asagana diyaar u yahay Simone Inzaghi Roma aqoona kala dhaxeeyso marka waxaa la dad istiqaana caawa iska hor imaan doona sidii jaraa'idkan war ku dhigan. Sidoo kale Corriere dello Sportivo waxay ka hadleen macallin Gasperini Atlanta hoggaamiyo kalsooni ballan wuxuu ku qabaa inuu ka badin karo Napoli kooxdan horyaalka loolankiis qayb ka noqon karto maadaama Napoli dhibaatooyin kala duwan ay qabaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen oo ay qodob ka soo qaateen fadeexada Juventus oo ay leeyihiin CR7 waxaa laga wacay taleefan waxaa la weydiiyey waqtiga Janis uu heli karo si su'aalo ay kaga weydiiyaan booliska qolyaha la dagaalama musuqmaasuqa waxyaabuhu ka og yahay lacagaha dabcan Juventus ay ku soo qaateen mushaaraadka uu qaato iyo sir badan banaanka inuu soo dhigo Ronaldo asigana waa la wareysan doonaa. Dhinaca kale markii aan fino Tutti Sportivo ayagana waxay markii waad ku bilaabeen macallinka Max Allegri oo sugil ajanaay in la gaaro ciyaartoy badan Juventus ku sugan ka takhalus doona sida Ramsey oo kaleeto Rabiot xidiga kale uusan u baahneen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Juventus qaadashada Vlahovic way ku adkaanaysaa maadaama Man City haatan ku soo biireen. City waxay heli karaan dhaqaale kasta ku qaadan karaan weeraryahankan tayada wanaagsan laakiin Juventus way isku kalsoonayeen waxay rabaan tilaabo kasta inay qaadaan sida xidigan tayada wanaagsan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo qandaraas Christian Eriksen kansalayaan FIFA iyo sidoo kale UEFA Inter magdhow siinayaan. Sidoo kalena ciyaarankan gudaha Denmark ku laabana wuxuu ku biiraa dhankaasi marka la fiirsho kooxda lagu magacaabo Odense sababtoo ah ninka lagu magacaabo Eriksen way kaga dhamaatay gudaha Talyaaniga marka inuu ka ciyaaro. Dhinaca kale waxay leeyihiin
ميلان او مصيبه كل عدد سيمان كاير مددر كما قنان دونو حدنا وحي دونيان كاير لانس كوحدنا سعودان او اي كبديان سالرنتانا غلبت وحي نهستان دانس قالي اي صوبتو اي انتر رومي كو ادينهين نابول اتلانتي كو ادينهين مركا اي سيمان وحي واجب كو اي جانس كهستان عاو اني كفايدستان وقودن بينتي توتي سبورتيب وحي لين جوسي مورين هيا قابل دونو كوحدي سيورنيرا ازوري جوسي وحو شاق انتر اني اود بدنت هاي حيل عراد كان جامنس ليج هوريال كي وحكيني كران انكستو او شاق دبعا اسقنا ديار انو يكوحدي سروما انو كولن كان قول سيو صاحب بدا قيمة بدا قود آن برنامج كان يعور جيستور بوقع عن سن حوانا دا سميانيان إيا قوضة بدا سبورس قودن بدا انتاسان كسو إلينا وكما سنتين دا وشدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.